waftig ka socda dawladda maraykanka ayaa soo gaadhay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan kuwaasoo la sheegay inay sharar la qaadanayaan hogaamiyaasha somalilan iyo ururada bulshada ee rayidka sida lagu faafiyey twitterka safaaradda maraykanka ee magaalada muqdisho waftigan ka socda dawladda maraykanka ayaa maanta la kulmay madaxweynaha soomalilan mudane muuse biixi cabde iyagoona u soo bandhigay walaaca xooggana ay ka qabaan saamaynta uu dagaalka laasxanood ku yeeshay gargaarka bini'aadintinimada waxayna ku baaqeen in dagaalka laga gaadho xal nabadeed iyadoo safaaraddu sheegtay in madaxweynuhu uu arrintaasi kaga jawaabay sida ay uga go'an tahay xabad joojinta laascanooda iyo aqoonsiga ah sida ay muhimka u tahay khariidadda tubta doorashooyinku waftigan ka socda maraykanka ayaa imanaya somaalilan xilli ay dawladda maraykanku soddonkii maraj ee sannadan laada kudeaaak ay soo saartay qoraal ay kaga hadashay xaaladaha kala duwan ee ka taagan somaalilan gaar ahaana dagaalka laascanooda iyo dibudhacyada ku yimaada doorashooyinka somaalilan waxayna dawladdu maraykanku xilligaasi ku baaqday in si deg dega loo dhammaystiro jadwalka khariirada doorashooyinka iyadoo ku hanjabtay inay xayiraado dhinaca socdaalka ay ku soo rogi doonto madaxda iyo maslumiinta kale ee reer somaalilan ee loo arko inay caqabad ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka soomaalilan diblomaasiyiin ka socda dalalka reer galbeedka iyo saaxiibbada caalamiga ee soomaalilan ayaa mudooyinka u dambaysay safarra ku imanaya dalka isla markaana shirar kala duwan oo dhinaca telefoonada iyo weliba dhanka maqalka iyo muuqaalkaa la yeelanayay madaxweynaha soomaalilan kaasoo inta badan ay xukuumadda somaalilan kaga cudsanayeen in xal laga gaadho dagaalka ka socda laascanooda iyo in jadwal dhammaystiran loo sameeyo doorashooyinka somaalilan shirarkan dhex maraya somaalilan iyo dalalka reer galbeedka ayaa waxaa ka mid ah kulan maalintii shalay habka maqalka iyo muuqaalka ku dhex maray madaxweynaha somaalilan iyo wasiirudoolaha horumarinta iyo arrimaha afrika u qaabilsan dowladda ingiriiska iyadoo kulankaasna ay dawladda ingiriisku ay madaxweyne muuse biixi ugu soo bandhigtay walaaca ay ka qabto dibudhacyada doorashooyinka somaalilan iyo dagaalka ka socda laascanooda iyadoo madaxweynaha lagu baaqay inuu la yimaado xal wax lagaga qabanayo colaadda ka taagan laascanooda isla markaana lagu soo saarayo jadwalkadoorashooyinka somalilan waxaa kaloo kulankaasi ka horreeyey shir ballaadhan oo madaxweynaha somaalilan mudane muuse bixi cabdi wuu shan iyo tobankii abriil ee sannaddan labada kun iyo saddexiy labaatanka uu habka maqalka iyo muuqaalka kula yeeshay safiirro iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka maraykanka ingiriiska faransiiska finland jarmalka ayrelan nedarlan norwey turkiga swidhen iyo midowga yurub kulankaasioo lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka laascanooda oo ah labada arrimood ee mar walba caalamku kala hadlaan somaalilan waxayna diblomaasiyintaasi ka dalbadeen madaxweyne biixe inuu ciidamada ka soo saaro farhiisimaha u dhow magaalada laascanooda isla markaana la cayimo jadwalka doorashooyinka madaxweynaha somaaliland muuse biixe cabdi ayaa isaguna dhankiisa mar walba beesha caalamka u sheegayey inaan ciidamada somaalilan laga soo saarin in fadhiisimaha ay ku leeyihiin dulaadka laascanooda ilaa iyo inta magaaladaas laga soo saarayo maleeshiyaadka iyo ciidamada puntland ee ka soo tallaabay xuduudda somaalilan waxaa kaloo madaxweyne biixuu beesha caalamka u sheegay inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka islamarkaana ay diyaariyeen wixii dhaqaalahah ay ku baxaya doorashooyinka iyo qaybinta kaaharhka codbixiyaasha oo la filayo in kumishinka doorashooyinka ay bilaabaan horaanta bisha soo socota ee juun ee sannadan labada un deylabaatankahase yeeshee xisbiyada mucaaradka <muchos> somaalilan ayaa iyaguna inta badan madaxweyne biixi ku eedaynaya inaanu diyaar u ahayn قبسو مدة دورة شايكا وعي كدو دياني ناقو صور ريسا دورة شادة بلحتو يدو شافع محمد إبراهيم غركا سابتي فيه مقالة دهر قيساء واو واسبولك سوفي عايزة حيوة ما تكيش يا سماء ما شاء الله سيح محاسكوش بصير